بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دواد يوتيوب شانل كا علمي أونلاين أكاديمي. إن شانل كان علمي أونلاين أكاديمي وحنو قلت لك اللي أرضي الصومالية دي ربطيني برتان أكاونتين كا فاينانس كا ماركتين كا مانجمنت كا إيكونوميكس كا سبسيير عين كاسا إلا حريدة بيشنس أدمينستريشن كا inay ka faa'iidaystaan. Kooskan ku jirna waa kooska Managerial Accountingka, magacayguna waa Axmed Maxamed Cilbi. Buuggeenu raacaynana waa buugga Managerial Accountingka ku magac dheer Garrison. That means Garrison Noreen Power baa qoray, laakiin magacaasaynu yihi Garrison baa loo yaqaanaa buugga. Wuxuu ka mid yahay buuggan buugaagta ugu fiican ee Managerial Accountingka haddii la baranayo ay isticmaalaan jaamacadu. Waxaynu ku jirnaa chapter 13-ka capital budgeting decisions-ka oo hadda aynu muddo soo wadnay. Dabcan intii hore chapter 1 ilaa 7 ayuu ku joogay kooraskii hore managerial accounting 1-ka. Managerial accounting 2-gana waxaynu ka bilownay chapter 12, 13, 14, 15 intaasuu noqon doonaa insha allah. Kuwaana waynu soo noqonaa 7, 8, 9 iyo 10-ka. Casharka maanta aynu qaadanaynaa waa casharka sagaal iyo tobnaad inuu yahay 18 cashar hore oo hore ayaynu chapterkan soo dhiganay ilaa hadda. Chapterkan waa chapter aada u dheer, waana muhiim qofka raba inuu management maamul qabto marka la sameynayo capital investment, iska lacagaha waaweyn mashaariicda ama projectska buildingska, equipmentka, machineryga, wixii noocaas oo kale ah ee lacag badan oo huge amount baxayso oo muddo dheer la rabo waxaasu inuu socdo shaqeeyo. Decisioniska noocaasa marka la sameynayo, dabcan techniques iyo tools iyo farsamooyin baa jira decisionka marka la sameynayo la rabo in la adeegsado, kuwaas inuu chapterkan ku baranayn. Dhinaca kale waxaanu yidhi haddii goro lacagta investmentiga la yidhahdo capital investmentiga haddii la galo way adagtay sida looga noqdo. Hadaad iminka dhismo tiraahdo shirkadu dhismay u baahantay oo dhismihii marka la dhameeyo lacag badan gashaadoo tiraa ola dhismihiina wallahi uma baahna, qalad baa dhacay, ka noqoshadiisu way adagtay. Sidoo kale haddaad warshad soo iibisad ama mashiino iyo qalab, oo qalabkii tiraahdo haddana ma anfacayo meeshii, iyana waa problem kale. Lacagaha inta badan capital investmentiga xagga financialka shirkada saameyn xun bay ku yeelan karaan. Lacag badan oo huge amount oo dadka owneriska la siin lahaa ayaa shirkada dub ay isticmaalaysa. Cashirkan kolley waxyaalo fara badan baynu kusoo aragnay, hadda ku noqon kari mayna, laakiin waxaan isweydiinaynaa un markii u dambeeyey halkeenu marayn. Haddaad u fiirsataan cashiradeennii u dambeeyey waxaynu kaga warannay evaluate investment projects that has uncertain cash flows. Waxaan ka hadalnay investmentiga, mashaariicda investmentiga ee cashkooda aan la hubin. Cash flowna waxaan yidhi waa cash inflow, cash outflow, macnaha mid ka mid ah ayaan si fiican loo hayn oo aan la xaqiijin karin. Kuwa marka la sameynayo waanigi soo aragnay waxay noqon karaan intangible benefitski oo aan la garan karin, waxay noqon karaan selfish value oo aan la garan karin. Markaa waynigi soo saarnay allahuma salli calaa muxamed sida loo sameynayo. Waxaynu maanta baranaynaa haddii laay ka dhigo cashar cusub waa sectionka shanaad weeye, rank investment project in order of preferences. Investment projectskii oo la kala doorbidayo investment A, investment B, investment C, preferences waa doorbidista weeye. Marka bal aynu eegno haddaba arrimahaasi, preference decision is the ranking of investment project. Recall xasuuso that when considering investment opportunities, markaynu eegayno investment opportunitieska ee aynu ka baaraandegayno, managersku must make two type of decisions. Had iyo goor dadka maamulayaasha oo ah decision makersku
laba nooc oo go-aan bay sameynayaan. Mid waxa weeye screening decisions, midna waxa weeye preference decisions. Intii hore oo dhan waxaynu ka hadlaynay screening decisionka. Investment marka la keeno, investmentka miyaynu qaadanay mise waynu diidnaa? Waxaynu u eegaynay waxyaalo masalan internal rate of returnkeeda ama cost of capitalka ama required rate of returnka, wax baynu eegaynay. Screening baa taalayna. Tanna waxa weeye preferences, laba mashruuc baad haysataa, keebad qaadanaysa. Walaanu eegno marka screening decisions which come first, had iyo goor screening decisionka ayaa soo horreeya go'aanada pertain waxay la xidhiidhaan whether or not a proposed investment is acceptable. Proposal investment la soo jeediyey inaynu aqbalo iyo in kale ya ayay la xidhiidha had iyo goor screening. Had iyo goor marka shaqaalada qaadanayo waxaa la sameeyaa screening baa la sameeyaa, waa la kala haadiyaa ama waa la kala hufaa. Of Soomaali haddaynu ku sheegno waa kala haadin iyo kala hufis. Marka screen decision baa marka waxyaalo aynu u eegin required rate of return baynu u eegin oo kale. Marka horeba haddii mashruucani aanu 20% soo saarin ha qaadanin ayuu maamulku ba yidhi. Marka horeba ayaaba qorsheheedu siiyeyba investment kasta inaanay ka yaraan 20%. Waa screening decision baa sameyna. Marka investment kasta la keeno waa la dhex mariyaa halkaa. Preference decision isku hadaba come after screening. The preference decision isku waxay imanayaan after screening. An attempt waxay isku dayayaan to answer in ka jawaaban the following questions. Su'aalahan isku dayayaan marka preference decision isku. How do the remaining investment proposals, all of which have been screened and provided acceptable rate of return, rank in terms of preferences? Sidee bay investment proposals-kii la keenay ee screening-ka lagu sameeyey ee la accept gareeyey return-koodu rank in terms of preferences kee baa la soo hormarinayaa? Saddex proposal baa la keenay, way meet gareeyeen return-kii iyo wixii looga baahnaa, way 20% bay soo saarayaan, laakiin kee baynu qaadanaynaa? Su'aashu weyn ilaa saddexdiiba lama wada qaadan karo, shirkadu lacag maayso, kee baynu dib u dhigaynaa, kee baynu soo horreysiinaynaa? That's preference decisions. That's wax weyn. Which one will be best for the company to accept? Kee baa u fiican in kambanigu u accept gareeyo? Had iyo goorna investmentska markay shirkadu u gareeyaan waa inaanay hal investment meesha imane, waa in investments badan la eega, options dibadda qaata togu fiican. Preference decision isku hadaba sometimes preference decisions are called waxa la yidhaahdaa rationing decisions. Ration qaybin wey wala qaybin xoolo lacagti inaguma fila, waxaa loo baahay marka in wixii maadaama lacagti inagu filayn in la qaybiyo wixii macnaa keebaynu sii horbidaynaa, keeba wax qaadanaya, keeba dib u dhigaya. Ama ranking decisions wey, rankingna wax weye in la kala hormariyo oo la kala sarreysiyo ayaa had iyo goor preference decision. Macnaha waxaa inagu kulifaya waa maxay? Dee lacagta inaguma fila, waad ogtiino wax kasta resourcesku waa limited, scarcity baa jira. Economics qaadeen ku loqlo scarcity waa wax kasta ka jira, inaguma wada filna. We do not have enough money for every proposal, we do not have resources, ma haysano inagu fila. Marka waxaanu baahanay rational inu sameyn. Limited investment funds, lacag la'aanta dhacday ama investment fundska limit garaysan ee xadidani must be rational, waa in la qiibiya. Among many competing alternatives, alternativeska aynu haysano ama investment optionska aynu haysano waa in loo kala qaybiya. Hence marka the alternative must be ranking. Marka waxa la bay investmentski ama alternativeski inaynu 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ka kala dhigno. Asalka marka waxaan ku barinaa waxa either the internal rate of return method ama internal rate of return method ba ama net present value method ba can be used la isticmaali karo. I think when si fiican baynu garanaa internal rate of return iyo sida loo soo saaro. Sidoo kale net present value method kana waxay noqonaa sida net present value loo isticmaalo ama loo soo saaro. Imika labada midna ku noqonaynaa. Already we have learned that horey nu soo dhigana qofkii aan garanayno waa inuu casharadii hore ku noqdaa sida loo soo saaro internal return-ka iyo sida loo soo saaro net present value.
labaduba waxa weeye waa discount waxay isticmaalayaan net present value, waxay isticmaalayaan present value discount present value bay isticmaalayaan, macnaha lacagii inflowgii outflowgii dhammaan present value baa la keenaya. Way however, lakin as discussed earlier, sida aynu hore uga soo warannay, if the two methods, haddii labada method are in conflict, ay iskhilaafaan, it is best, waxa fiican to use in isticmaalo net present value method. Labadan marmar bay isxoojiyaan, mararka qaarkoodna waa iskhilaafaan. Haddii ay iskhilaafaan, had iyo goor waxaa tixgelinaysaa net present value method, which is more reliable. Maxaa yeelay iyadaa reliable, horena waynu uga soo warannay labadooda markaan isburka dhigaynay inay had iyo goor ka fiican tahay net present value internal rate of return. Sababtuna waynu ku sheegnay, had iyo goor lacagihii waxaa la qaadanayaa in lacagihii reedkii ay wax ku soo saarayay dib loogu celiyo. Marka casharadii hore cashir gaar aynu kaga warrin arrinta qofkii markaad doonaya ha ku noqdo, waxay labadu ku kala duwan yihiin. Way internal rate of return methodka, when using the internal rate of return method, marka la isticmaalayo habka internal rate of return methodka to rank competing investments ee la rabo in la kala doorbido, la kala darajo siiyo investmentskii tartamayay, investment projectskii, the preference rule, xeerka preferenceka ee lagu doorbidayo waxa weeye, waxaad qaadataa had iyo goor laba investmentska, the higher the internal rate of return, ta internal rate of returnkeedu uu sarreeyo ko, the more desirable ayaa ah maxay tala doorbidayo desirable project. Maxaad eegaysaa investmentskaaga, mid kasta waxaad eegaysaa maxay soo saaraysaa internal rate of returnkeedu waa imisa, tabaa la qaadanaya ta ugu sarreysa higher the internal rate of return. Macnaha haddii waxa kaloo dhan iska kamid yihiin riskigii iyo haddii alba ku rooyay maybe lacagtii ay isku mid tahay gelaysay, had iyo goor tabaad qaadanaysa ta internal rate of return ugu badan soo saarta. Masalan, investment project with an internal return of 18%, haddii investment project internal rate of return uu yahay 18%, is usually considered preferable, ayaa laga door bidayaa to another project mashruuc kale that has return of only 15%. Mid internal rate of return uu yahay 15, waxaa laga door bidayaa ka 18ka. Internal rate of return is widely used to rank projects, had iyo goor marka processeska la raangaraynayo darajo loogaa samaynayo waxa weeye waxaa la eegayaa internal returnka siduu u kala badan yahay. Marka eg waxaynu eegaynaa arrimo kalena waa jiraan, haddii goor maskaxda ku riskis baa jira, qaar balaga yaaba returnkeedu inuu badan yahay laakiin riskigoodu uu badan yahay oo probability-ga ay successful ku noqdaan ay aada u yartahay. Marka taa laftigeeda waxaynu ka soo qaadaynaa in dhammaantood riskigoodu uu isku mid yahay, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waa maxay, waa internal returnka. Marka internal returnka waxaanu qaadanaa ta ugu return ugu badan haysta yahay. Haddii aynu net present value meeda qaadanana, muxuu ahaa the net present value of one project cannot be directly compared to the net present value of another project unless the investments are equal. Ceeb bay leedahay marka net present value, waxuu leeyahay net present value of one project cannot be compared directly, si toosa looguma compare garayn karo net present value-ga mashruuc to another present value of another project mashruuc kale. Haddaad tiraahdo waxaan qaadanayaa habka net present value method oo laba mashruuc oo laba present value soo saaray, keebaad qaadanaysaa loosma bandhigi karaya unless mooye the investments are equal, ilama ay lacagtu ay tahay wax isleeg. Haddii ay lacagtu aanay isleekayn, ha isticmaalin net present value method. Haddii ay lacagtu isku mid tahay oo ay isleeg tahay amountku, misalan 10,000 iyo 10,000 ama 20,000 iyo 20,000 mashruuc kastaaba, labadooda ka qaadanaysa waa maxay, ka net present value method, net present value-guisu u badan yahay. Laakiin haddii mashaariicdu aanay isku lacag ahayn oo isleekayn, qaadanaysid net present value method. Tusaale ahaan eegi doona qaladaad la sii. For example, assume that a company is considering two competing investments, assume below. Waxaad ka soo qaadaa tusaale in shirkadi ka baaraandegayso laba competing investments oo kala ah, misalan sida investment A iyo investment B. Investment A waxay u baahan tahay investment required $10,000 bay u baahan tahay in maanta aad geliso.
investment بينا معناتها محل بعض in 5000 أتجلسو net present value of cash flows مركا أين present value سو صارنو لعقي معنا cash inflow cash outflow معنا cash ملي cash inflow ما cash outflow cash outflow وكاهر وكابح لكن cash inflow لعلها كسو قلي دونا مركا net present value دو كينا ومانت محل جوغان أين يغنى كينا كان وحنا نقول 11000 كان وحنا نقول 6000 marka aynu kala tirnaa labadana mid kasta net present value waa 1000 1000 net present value waa iskumid laakiin maxaa kala duwan lacagtoodi midna shan kun baa ka gelisa midna toban kun baa gelisa laakiin labadooduba net present value waxa soo saaray marka hadii imka inta aan ku joojino keebad qaadanaysa which one midna waa iskumid ha net present value waa iskumid laakiin look how much I have to invest project A and how much I have to invest project B tiway kalban minna shan kun baa kaagal minna toban kun baa kaagal marka hadii igu wuxuu ku leeyahay cannot be directly compared to the net present value of another unless hadii aan isku mid ahayn hadii toban kun iyo toban kun yihiin ha waa eegla laakiin hadii ay kala badan yihiin ha isticmaali net present value okay but I'll prove it no project profitability index maxaa lagu helaa waxa lagu helaa net present value of the project waa kan 10,000, 11,000, 6,000 oo loo qaybiyay investment required ayaa waxa la yiraahdaa project profitability index labadii markaynu eegno oo aanu isu qaybino labadana isu qaybino labadana isu qaybino project profitability index markaynu isu qaybino 1,000 iyo inta waxa soo baxaya maxay 0.10 iyo 0.20 maxay kaliin macna 10% bay soo saartay tani tani waxa soo saartay 20% okay marka sidaas aynu u soo saarno project profitability ga ayaynu fahmayna marka in uu fiican yahay this one laana shan tan kun kun soo saartay toban kun kun waxa soo saarin only 1000 halkaas marka waxaan weeye in ku fahmayna laakiin hadii aynaan soo saarin project profitability index ka dayna soo saarin oo aynu saasun kaga tagno waxa laga yiraahdaa okay labada mashruuc mid kasta ku kun soo saaraya ama A aan iska qaato ama B baan iska qaadanay no you have to use wala si mashruuca the higher the project profitability index project profitability index ka u sareeya the more desirable the project waa inuu noqdaa ka la door bidayo okay and ashirkeen maanta halka ahayno u joogo insha Allah waxaan u bixi doonaa compute the simple rate of return for an investment عشر كينا تبين تاكو يقدرنا ما تلقى نوجه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته